halkani waa airoboorka magaalada berliin airoboorkan quruxda badan wuxuu xambaarsan yahay sheeke la yaab leh oo sumad u ah fashil masuqmaasuq iyo wejigabax sanooyin badan dowladda jarmalka ka haysatay yegaleelidda airoboorkan waxaa la dhagax dhigay labadii kun iyo lixdii qorshuhuna wuxuu ahaa inuu ku dhammaado dhismihiisu shan sano laakiin shantii sano waxay isku beddashay afar iyo toban sano shirkaddii dhismaha loo dhiibay ayaa kacday obaaan khalad oo ilaa hadda fasir loola yahayna wuu wajahay qarashkii loo qorsheeyey in lagu bixiyo dhismihiisa wuxuu ahaa laba dhibic siddeed bilyan oo yuuro laakiin markii uu dhammaaday wuxuu noqday toddoba dhibic saddex bilyan oo yuuro taas oo ka dhigtay mid ka mida mashruucyaddii ugu fashilka iyo musuqa badnaa adduunka waxaynu u jeednaa airoboorka brendenborg ee dhaca magaalada berliin caasimadda jarmalka oo aynu muuqaalkeennan ku eegi doonno sheekada layaabka leh ee ka dambaysa magacaygu waa cabdiraxmaan cumar halkanina waa waaberi mediya ku soo dhowaada daawadayaal muuqaalkeenna maanta markii hore magaalada berliin ee caasimadda dalka jarmalka ayaa lahayd saddex airobort badka saddexdan airobort ayaa ahaa kuwo aad u yaryar waxaana adkaatay inay qaadaan dadka safarka ah oo maalinba maalinta ka dambaysa sii badanayay bilowgii sagaashameeyadii dowladda jarmalka ayaa go'aansatay inay dhisto garoon diyaaradeed oo aad u baaxad weyn noqdana mid ka mid ah garoomada ugu waaweyn yurub iyo dunidaba waxaana sidaas ku bilowday qorshaynta iyo naqshadaynta airoboorkan cusub taasi oo qaadatay muddo shan iyo toban sano ah ugu dambayn labadii kun iyolixdii ayaa la dhammaystiray naqshadayntii airoboorkan shantii bishii sagaalaad ee isla sannadkaas ayaana la bilaabay fulinta mashruucii dhismaha airoboorka airoboorkan ayaa laga dhisay baddhuleed u dhigma ilaa laba kun oo garoon oo ah garoomada kubadda cagta lagu ciyaaro miizaaniyadda loo qorsheeyeeyy mashruucan ayaa dhammayd laba dhibic siddeed bilyan oo yuuro shirkaddii dhisaysay airoboorka ayaa shaacisay inay dhismaha ku dhammaynayso shan sano gudaheed dowladdana ay ku wareejinayso mashruuca oo dhammaystiran sannadka labada kun iyo koobyo tobanka bilowgii hore wax walba si dabiici ah ayay ku socdeen laakiin waxay wax kasta isbeddeleen afar sanno ka dib markii la bilaabay dhismaha ayroboorka hal sanno oo keliyana ay ka harsanayd wakhtigii la qorsheeyey dhammaystirka dhismaha shirkaddii dowladda ee loo xil saaray maamulidda garoonkan ayaa shaacisay in dhismaha garoonku uusan ku dhammaanayn wakhtigii loo asteeyey uuna dib u dhici doono ku dhowaad sannad iyaga oo dib udhacaas u sababeeyey inay kacday ama isxirtay shirkaddii dhisaysay ayroboorka waxiy intaas ka dambeeyey shirkaddii gacanta ku haysay maamulka airoboorka iyo shirkadihii kale ee fulinayay mashruuca dhismaha ayaa shaqadiisii labajibaaray dowladda gaar ahaanna guddoomiyihii magaalada berliin ayaa si joogto ah dadka jarmalka ugu sheegi jiray in dhismaha airoboorku uu ku socdo sidii loogu tala galay uuna ku dhammaanayo wakhtiga cusub ee la qorsheeyey shirkadihii diyaaradaha ayaa iyaguna isku diyaariyey inay duulimaadyadooda u wareejiyaan airoboorkan cusub sidoo kale dowladda ayaa bilowday in intii badnayd agabyadii yaalay saddexdii garoon ee kale ay u soo wareejiso garoonkan cusub oo dowladda ayaa qorshaynaysay markii ayroboorkan la furo in ay xirhto garoommada kale laakiin markii hal bil oo keliya ay ka harsanayd wakhtigii ay ballantu ahayd in airoboorkan la furo ayaa waxaa lagu dhawaaqay in markii labaad dib loo dhigayo furitaanka airoboorka sababta ayaana lagu sheegay in cilad ay ka jirto nidaamka nabadgelyada ayroboorka gaar ahaana agabka debdemiska tallaabadan ayaa wejegabax daran ku noqotay dowladdii jarmalka waxaana la tilmaamaa in fashilkani uu dhaawac daran u geystay shacbiyadda siyaasiyiin badan oo uu ugu horeeyo maayarkii magaalada berliin ee wakhtigaas joogay kaas oo la saadaalinayay inuu beddeli doono raiisal wasaarihii hore ee jarmalka anjela merkel balse arrinta layaabka leh ayaa ahayd in shirkaddii furinaysay mashruuca si ay uga gaashaa mato fadeexaddaas ay soo jeedisay inay shaqaalaysiiso ilaa toddoba boqol oo qof kuwaas <muchas>, oo shaqadoodu ay noqonayso inay ku wareegaan airoboorka oo markii ay arkaan dab meel ka kacay ay, ay gacanta ku shidaan nidaamka debdemiska oo sida asalka ah la rabay inay noqdaan nidaam si otomaatig ah isku shida marka uu dab dareemo khubarradii nabadgelyada airoboorka ayaa tallaabadaas diidey iyagoo tilmaamay in khatarteedu ay aad u sarrayso khubarrada ayaana markaas gu'aamiyey in dib loo beddelo nidaamka debdemiska ayroboorka oo dhan arrinta kale ee fadeexadda weyn noqotay ayaa ahayd in injineerkii naqshadeeyey nidaamka debdemiska fuliyeyna la ogaaday inuusanba injineer ahayn marka laga soo tago ciladda haysatay nidaamka debdemiska sidoo kale waxaa jiray caqabado dhawr ah oo curiyaamiyey mashruucan sababayna in markii labaad dib loo dhigo caqabadahaas ayaa waxaa ka mid ahaa in xafiisyadda emmigreshanka oo la qorsheynayey inay saacaddii u adeegaan lix boqol oo qof laogaaday inay u adeegi karaan soddon qof oo keliya mar kale haddana shirkaddii dhismaha ayaa si ay ciladan u xaliiso soo jeedisay fikir ah in airoboorka bannaankiisa ay ka dhisto teendhooyin dadka loogu adeego inta ay dhisayso xafiisyo dheeraad ah laakiin dowladda ayaa mar kale tallaabadan diiday iyadoo sheegtay inay ceeb iyo fadeexad u soo jiidayso dowladda jarmalka waxyaabaha kale ee layaabka noqday ayaa ah in jaranjarooyinka nooca socda ee ay, ay soo iibisay shirkaddii mashruuca fulinaysay markii la damcay in la rakibo la ogaaday inay ka gaaban yihiin ama ka yar yihiin goobihii qorshuhu ahaa in lagu xiro taasi oo ka dhigan in dadkii loo xil saaray soo iibinta jaranjarooyinkaas aysan mas-uuliyad iska saarin cabiradii loo baahnaa dhammaan caqabadahan ayaa keenay in sannad dambe dib loo dhigo furidda aeraboorka iyada oo la qorsheeyey in la furo sannadka sidoo kale markanna ma suurto gelin waxaana dib loo dhigay ilaa siddeed jeer oo dambe ilaa laga soo gaaray bishii tobnaad sannadkii labadi kun iyo labaatankii dib udhacan aadka u badan ayaa waxaa sabab uu ahaa laba waxyaabood oo kale ahaa musuqmaasuq baaxad leh iyo khaladaad dhisme oo laga baaqsan karay sannadkii labadii kun iyoshaiyo tobankii dowladda ayaa soo saartay amar lagu hakinayo dhismaha airoboorkan ka dib markii la ogaaday in culayska saqafka airoboorka uu laba jeer ka culusi yahay culayskii loogu talagalay airoboorkuna uu qarka u saaran yahay inuuba soo dumo kharhadaadka kale ee laga baaqsan karay ayaa e waxaa ka mid ahaa in kumanaan kun oo leerarka airoboorkan ku xiran ay shaqayn jireen afar iyo labaatanka saac ka dib markii shaqaalaha ayroboorku ay garan waayeen qaab ay u dameeyaan oo injineeradii korontada xiray ayaa ka dhigay inay shaqeeyaan afar iyo labaatanka saacba talaabadan oo ay dowladda kaga bixi jirtay dhaqaale aad u tira badan iyada oo uusanbagaroonku xitaa weli shaqo bilaabin sidoo kale shirkaddii maamulaysay airoboorka ayaa ku khasbanaatay in sannadkii labadii kun iyo siddeed iyo tobankii ay beddasho dhammaan shaashadihii airoboorka ka dib markii ay dhammaadeen wakhtigii loogu tala galay inay shaqeeyaan shaashadahan ayaa airoboorka lagu xiray labadii kun iyokoob iyo tobankii sidoo kale dowladda ayaa si joogto ah uga shaqaysiin jirtay tareennadii loogu talagalay inay dadka ka soo qaadaan airoboorka geeyaanna magaalada si aysan u daxlaysan biraha tareennadu ay ku soconayaan isku soo wadan duuduubo dhammaan khaladaadkaas iyo kuwo kale oo badanba ayaa sababay in kharashka ama miisaaniyadda ku baxday mashruucan ay labajibaar ka badato miisaaniyaddii loo qorsheeyey oo ahayd laba dhibic siddeed bilyan oo yuuro iyada oo gaartay toddoba dhibic saddex bilyan oo yuuro waxaa intaas sii dheerayd toban milyan oo yuuro oo ay dawladdu si bille ah ugu bixin jirtay dayactirka garoonkan aan xitaa halka maalin shaqayn tusaalahana u noqday mashaariicda fashilantay ugu dambayntii dowladda jarmalka ayaa koob iyo soddonkii bishii tobnaad sannadkii labadii kun iyo labaatankii ku guulaysatay furitaanka aeroboorkan oo la qorshaynayo in sannadka soo socda ee labada kun iyo shan iyo labaatanka uu qaabilo dad gaaraya afartan iyo shan milyan oo qof